dagaalku waa halgan ay labo kooxood ugu jiraan iska dhicinta iyo burburinta midda midka kale taariihda dagaalada adduunkana waxaa jira dagaallo aysaga hor imaadeen ciidamo kala duwan kuwaas oo ay ka dhasheen khasaare nafya maal leh warbixintan waxaynu kusoo bandhigi doonaa shan dagaal oo kamid a dagaaladii ugu xumaa ee si kafool kafool ah laysu galay iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii starlingrad oo socday intii udhaxaysay kuoqailaawaxauu kamid ahaa dagaaladii dhacay intii uu socday dagaalweynihii labaadee adduunka waxaana dagaalkaas oo socday bishii augosto ee sanadkii ilaa febraayo ka dhashay khasaare gaadhaya laba milyan oo qof oo isugu jira dhimashoiyo dhaawac taasoo ka dhigaysa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee soo mara taarikhda bani aadamka dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada stalingrad imikana loo yaqaano folgogarad ee dalweynaha ruushka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga xusi karo waxaa sababay dagaalkan ayaa ah rabitaankii u hitalar ku doonaya inuu ku qabsado magaalada volgograd iyo dabcan webiga folgo oo mara gobolkaas <muchas> uuna u arkayay inay muhiim u tahay dhanka isu socodka ugu dambeyntiina waxaa gacan sarreeyay ciidanka ruushka oo ku kalifay ciidamadii jarmalku inay isdhiibaan laba dagaalkii soome oo socdayintii udhexaysay kowdii julaay ilaa sid i tobankii nofembarku waxauu ka mid ahaa dagaaladii dhiigga badani ku daatay isagoo ka mid ahaa dagaalweynihii koowaada adduunka dagaalkan soomee ayaa dhex maray boqortooyadii ingiriiska iyo jamhuuriyaddii faransiiska oo dhinac ah iyo jarmalka oo dhinac ah waxaana dagaalkaas labada dhinac kasoo gaadhay khasaare aada u weyn boqortooyadai ingiriiska waxaa dagaalkaas <muchas> hal maalin kaga dhintay islamarkaana kaga dhaawacmay toddobaiyo konton kuno askari waana khasaarihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda milatariga ingiriiska hal maalin wadarta labada dhinac waxaa dagaalkaas kaga dhaawacmay hal milyan oo ruux halka ay ku dhinteen saddex boqol oo kun oo qof dagaalkan soome ayaa ahaa mid is-tabajoog ah oo ka dhacay meel afartan kilomiter u jirta webiga soome ee dalka faransiiska waana halka uu magacaasi uga baxay dagaalka natiijada dagaalkan ayaa lagu qiimeeyaa inay guulaysteen xulafadii labada dhinac ahaa ee ingiriiska iyo faransiiska sadex dagaalkii libsig sidoo kalea loo yaqaano dagaalkii qaranada ayaa ahaa dagaal aada loogu hoobtay oo socday muddo afar cisho ah kaasoo dhacay sanadkii kun iyo sideed boqoliyo saddeiyo tobankii waxaana u dhexeeyey ciidamadii isbahaysiga ahaa eey ku midaysnaayeen ustria brusia ruushka iyo sweden iyo dhanka kale boqortooyadii faransiiska oo dhinac ah waxaana ka dhashay dagaalkaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu qiyaaso sagaashan kun ilaa boqol iyo labaatan kun oo qof dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada leibzig ee dalka jarmalka ujeedka dagaalkan eeay iskuu bahaysteen afartaas qoodood ayaa ahayd in la burburiyo aragtidii dhulbalaarsiga ee naabollio bonoberte oo ahaa hogaamiyihii faransiiska natiijada dagaalkaasina waxa ay noqotay in wiqanto awoodii faransiiska lagana adkaado afar dagaalkii barliin sidoo kalea loo yaqaano dhicitaankii barliin waxa uu ahaa mid kamida dagaalada ugu xun ee adduunka ka dhacay dagaalkani waxauu ka mid ahaa dagaaladii ugu waaweynaa ee lagu soo gabagabeeyey masraxa dagaalkii labaad adduunka waxaana u dhexeeyey midowgii sofiyeedka iyo naasigai jarmalka kaasoo socday lixiy tobankii abriil ilaa mey kunysaaabqioiyo afartankii dagaalkan oo ka dhacay magaalada barliin ee dalka jarmalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro aad u weyn oo lagu qiyaasay inay ku naf waayeen hal milyan oo qof dagaalkan ayaana soo gabagabeeyey naasigii jarmalka sidoo kalena soo khatimay dagaalkii labaad ee adduunka ee reer yurob sn dagaalkii gaaliboli ayaa isna kamid ah dagaalada adduunka ka dhacay ee dhiigga badani ku daatay dagaalkan oo socday febraayo kuyosaaqooy toankii ilaa janaayo kuosaq toai waxauu kamid ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka kaasu u dhexeeyey quwadihii isbahaysiga ee loo yaqaanay aliad bowerska iyo boqortooyada cusmaaniyiinta dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada gaaliboli ee dalka talyaaniga dagaalkan waxaa looga adkaaday kooxdii xulafada ahayd ee la dagaalamaysay boqortooyada cusmaaniyiinta waxaana dagaalkaas ku dhaawacmay inka badan afar boqol oo kun oo qof halka ay ku dhinteen inka badan boqolaal kun oo qof dagaalkan ayaa sanad walba laga xusaa dalalkii ku jabay dagaalkaas ciidamadii ugu dambeeyey ee xulafadaasina waxay isaga carareen gaalbooli sagaalkii janaayo kunsaaboqoyo toanki isxaaq ukashe c p a t v maahaala soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo